sin habeen galab subax wareysan meel kasto dunida guud kaada naga daawanaysan waxaan filayaa in dhammaanteen aan wada ciidnay saacadihii oo dhan ay soo gabagabeen ciidda adduunka 43 qaaradoodba meelaan laga ciidinay waa yartahay waana waqtigeedina waa la wada gaaray waa la soo wada ciiday ciid wanaagsan damaashaad baa meel walba ka socda hambalyada iyo salaamaha ciidda meel walba ka socda barwaaqa meel walba ka dhacday alxamdulilahi rabbil caalamiin ciidan ciiddeeda kale waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo weliba annagoo wada nabad ah caafimaad qabna aan ku gaarno guud ahaan dalkii hooyo waxaa looga ciiday si aan caadi ahayn barwaaqa ka dhacday magaalo kasta ciiddii waa lagu aloosay gudool goboleeda magaalo madaxyadoodii magaalooyinka kaloo soomaaliyeed meel walba somalilan jabuuti jigjiga gaarisa nairobi meel loo kala haray lama arko si wanaagsan baa ciidda u dhacday barwaaqo alxamdulilah rabbil caalamiin sanadkan sanadkiisa kale 2024 waxaan rajaynaynaa annagoo caafimaad qabno bashbash oo barwaaqaa oo guuleysanay ilaahay inuu ciiddan ciiddeeda kale na gaarsiiyo waxaan idin soo wadaa oo idin soo bandhigahay ooga ciiday galbeedka magaalada london gaar ahaan xaafada hays community muslim oo aad u fara badan baa degan weliba community soomaaliya oo aad u fara badan baad jooga laba masaajid bay ku leeyihiin labadii masaajidba min saddex salaadood baa la tukaday soomaaliya waxaa taqaanaa har salaado la tukado oo lagu kala tago qurbaha maadaama ay ku yar yihiin masaajidyada dadkiina ay ku bateen dabcan salaadaha ilaa iyo 3-4 salaadood baa la tukadaa dabcan faarax murtuule oo saaka soo kalahay baa noo sharaxi doona salaadaha iyo qaabka ay u dhaceen iyo weliba dabcan sidii loo tukaday oo kamid a dadka haldoorka ku nool galbeedka magaalada london gaar ahaan xaafada hays faaraxow see loo ciiday iyo sugaantaadii bal kusoo dhaw tv walaalkay durhaan oo salaamaya iyo umada soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wanta bikhayr iyo caalamul islaam oo dhan ciiddan sibamanu ciidnay annagoo weliba joognaa ingiriiska magaalada london xaafada hays masaajka quba in badan ayaa isugu timi iyo shacab badan soomaaliyeed ilaa 5 goor baan kala tukanay ilaa 5kii barki baa la bilaabay 6dii barki 7dii barki 8dii barki 9kii barki 10kii barki markaa maashaala khayr weyn baa ka dhacay weliba inta dambena waxa la isu weynaynayaa oo aad baa la isu weynaynaya masaajidka taas waxaa weeyaan waxaan kale aan leeyahay waa ciid mubaarak waa ciid wanaagsan ilaahay raxmaanka waxaan ka baryayaa in ummadda soomaaliyeed oo coladaha iyo abaaraha ka qaadaan ka baqayaa oo calooshda isu nadiifiyo oo bogoda baa isu mariyo ayaan rabbal caalamiin ka baryayaa oo aan ka baryaya ilaahay ka baryayaa waayo ummadda soomaaliyeed colaad baa daashatay nacayb baa daashatay qofkana waxba lagama aqbalo haddii nacayb ku jiro marka ummadda soomaaliyed waxaan oan lahaa isu wada cafiya annaga waxaan wada cafiyayaa wixii aqaalad kan galo dhan wixii aqaalad ka galana hay cafiyaan idinku issaamaxa iscafiya istugsada istaadihiya ha laysku duubnaado faraxow waadigii aanamaal saddex aana maal ruux hadduu caraa ku soo tooso saddex aana maal ruux hadduu caraa ku soo tooso ma cafiyo ilaahay qofkii ciilbax jibsaday waa ciide ciide caawa odayaashu ciide caawa caruurtiina ciide caawa dumarkiina ciide caawa hablihiina ciide caawa caruuruuna ciide caawa islaamkiina ciide caawa soomaali ciide caawa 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 waa ciide caawa ciide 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 caawa tajwaaba ciide caawa ku yaal xaafada hays maanta inta muslimiinta si aad ay u ciideen si wanaagsan bay u ciideen ilaa iyo 3 salaadood baa la tukaday salaadahaas uu kala dambeeyey maadaama muslimku farabadan yahay spacka iyo meelaha lagu kadaa ay yar yihiin dabcan masaajid kale oo soomaalidu ay leedahaa dhanka kale kujira sidoo kale ayaa dhammaantood wada ahaayeen si wanaagsan baa loo tukaday barwaaqa meesha ka dhacday halkaasna ku leerahayaan salaadii ugu dambeysay baan hadda ku jiraa oo aan ka soo baxnay ciid wanaagsan baan idin leenaa dhammaan muslimka meel kasta joogta waan idin salaamaynaa ciid
ولو حال بيجي أسراتي، أسرات بتيار من كذب، أتمنى أن يكون أسراتي، لما ده رجع يدربنا، تعالى طبعا مسلمين هذا أسوأ أسوأ عن يعني مساج تقوى مركز أحد وهذا السلام عليكم. وكل عام الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد مركوه ري ومالوين مرتا ومالين عيد الأضحى ومالينه إسلام كوف حدا برني مالين كمدا marka waxaan haddii ay taaniyad dadka Soomaaliyeed iyo ee Soomaalnaa dhan leeyahay iyo muslimiina oo dhan leeyahay ciid mubaarak leeyahay waxaan ka barayaa nabad iyo xushmad iyo barwaaqo inuu dib u ciid ما شاء الله تحو عيد حلو ودك وكنتي ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله عيد وقصة قرعني ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ويا حلو ودك تصير واو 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 تحو حلو ودي سوا بطنا حوضي ملعانين كسو قارة يسيد كدما حلو ودي توحو ملي ما توا هر توحو حلو دا انت بدا دفكا سيب وقاتا وحو قاتا عاد غير عاد وقاتا بقريسا عاد عاد بيقاتل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وين معاد سقار كروح بدن وانتم بخير مسلمين تا ادوك جوكتا قارهان كو صوماليات وعن لي يا همبليو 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 نوتكو عيدة عافمات كو
عيدة فرحتك عيدة عيدا عيدا دنا إلهي نبض يبرواقي مش مش يضل كيو نبض يضد كيو هكاكسر الله الله نوغر آمين آمين برنامج كان عيدة سنة كان لابد أكون لابدتنا يصدق قربتك مجالة لندن حفظ هايس انت هسأي مقصود بجالة حافظ هايس مساج القبة إن بدن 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 أيها سكوتيني يا شعب بدن الشمالية إلى شن جوردن كرتشبني إلى شن كيبرتي على برابي لحد يبرتي كيبرتي تيد يبرتي سكال كيبرتي زمان كيبرتي مكان ما شاء الله خير وين ما كده عي والبين تدمان واحد ورسويرين إياه وآد ولا سويرين بسكتة كاسكا ويان وحن كان عليه وعيد مارب وعيد وناسن إلهي رحمه كم حن كبر إياه إنه مثل الشمالية وعلى ذا هي عبارة عن كقاعدة طبقية وعلوش سو نظيفية وبقدر بره السومرية هي كتب العالم كتب كبرية وان كبرية إلهي كبرية وهي بس أراد بعد شتي نعيب بعد شتي أفكر نحط لك ما أقبله هدي نعيب كتره مركب مدة سواد رح نلاها يسوي العافية أنا وحمد العافية هي وهي قالت هنقدر دن وهي قالت هي قالنا هي عافيان يدخل السامحة إس عافية استكسلة استاد هي هلا يسكتوا من هذا فرحه وادقي قفل انا مال ها صدق انا مال روحته عراكو سو توسو صدق انا مال وحده عراكو تو سو توسو مع فيو الى هي قفتي يلبح شي بالصدى فرحه وعيد عيد عاو قضي عيد عاو عرورتينا عيد عاو مركينا عيدي عاو قبلهينا عيدي عاو أخرونا عيدي عاو إسلامتينا عيدي عاو صومالي عيدي عاو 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 عيدي عاو عيدي عيدي عاو برامش كان عيدة انت سنقصوك بقبلينا برامش كان من دون كل دونه وحد كنت تقعي يا سيدة عسيو نبات
يلا.